inka gudoomiyaha jaamacadan mise magaalada Hargeysa. Arinta Fuurjirka iyo jaamacadka ayaan runtii doonayaa iyadana kalmad inaan ka idhaahdo. Jaamacadda Armas ka mid bay ahay goobaha runtii la yimid ee laga soo raadiyey ama saaxiibtinimaha lasoo maro ama wadiiqooyin kalaha loo soo maro ama ardaydii jaamacaddan wax ka baratay oo iyaga laftoodu aan dhammaysan waxbarashadoodii iyo koorsooyin ay ku dhiman yihiin ha noqoto, la isku dayey in loo yimaado oo lagu fikiro in shahaado aan sax ahayn ama waddo sifo aan sax ahayn uu ku helo inuu ka helo. Taasina waa mid aanu ganafka iyo gaashaankaba ku dhufanay, waana mid aanu ka soo socdana runtii uga digayno. jaamacad kastoo qarankani uu leeyahayna ay fariin uga noqonaysoon keliya Armas ahayne, aan leenahay jaamacadka qaranka magacooga meel ha kaga dhicin, aqoonta iyo aqoonyahankana karaamadiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin. Armas iyo qeyrkeed iyo dhammaan anigu afka ku hadlaya jaamacadka qaranka Soomaalilandna meel aad ka heli doonto shahaado, kubiya ama buga runtii oo aad ku meel marto ma aha. Taasina annagana damir xumay nagu tahay, ka runtii ku hamiyeyana dadnimo xumo iyo waxay u tahay maangaabnimo, waana waxaan dhacay runtii dhicna. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in jaamacadaha qaar la weydiistay shahaadooyinka aqoonsiga iyada oo loo marayo hab deegaamaysan. waxaa runtii cajiiba oo aan rabaa inaan gebagabada ku xuso hadalkaygan. Nin ka mida gudoomiyaasha jaamacadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaxiibnay baanu maalin dhaweyd annagoo hotel kafee ka wada cabaynaanu ayaanu haasawnay, arrimahana la soo hadal qaaday doorashooyinka iyo shuruudaha lagu xidhay iyo koobiga iyo waxyaabahan. Sheeke aad u cajiib badan oo runtii wuxuu iga sheekeeyey, dee dhanna aad u naxayso qaranka Soomaaliland dhanna ay ku tilmaamayso wacyigeennu halka u taagan yahay, wuxuu waxaa ii yimid tiim odayaala oo horkacaya nin musharaxa oo markaa Soomaalidu baadi socda isku soo garato waa hayb iyo reer haybtaa uu ka soo jeeda markaa wata. Waxay leeyihiin waa musharaxeennii, adiguna waxaad joogtaa jaamacaddeennii. Musharaxeennii maanta waxaad adigu hayso oo ah shahaado ayaa lagu xidhay, waana tawqeerkii maanta kaga hadhayo shahaadada ha loo sameeyo. Nimankaa waaweyna runtii horkacaya, isagana waxba may tarin ninka ay horkacayaan. jaamacadda ay u tageyna runtii magaceeda iyo sumcadeeda iyo aqoonta Soomaaliland iyo aqoonyahankaba runtii meel bay kaga dhacayaan. qarankana qofka usoo baxaya, qofka noocaa kusoo baxay, isaguna hadhow toole wuxuu soo saari doono iyo halka iman doonto runtii waa waxaynu garan karayno. Waxaan runtii ku gunaanadayaa dhammaan saxaafadda qaranka Soomaaliland inay runtii doorka kaga haboon iyaduna qaadato, hay-adka kala duwan in horow soo xusaynaa doorka iyaguna kaga munaasibka runtii inay qaataan, bahda waxbarashada oo ay jaamacadku ugu horeeyaana inay iyaguna doorka uga qaataan. Waa mas-uuliyad ina wada saaran. Nimanka musharaxiinta runtii tartamaya xilli badan bay soo socotay doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland diyaar garowgeedu, intaaba waxbuu baran karay hadduu yahay qof runtii u diyaara inuu isdhiso, laakiin waa qof raba shortcut, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo wadiiqo yaroo gaaban inuu wax kaga guuleysto. kaa wadiiqada gaaban maanta wax kaga guuleysta ee raba inuu shahaado bug ah oo la sameeyey oo Fuurjir suuqa lagu soo sameeyey uu kusoo baxo, dee baritoola qaranka Soomaaliland uu wada Fuurjir garayn oo isaga laftiisu habayn doona. Ilaahay taana inaguma keeno arrintan ayaa haddaba waxay ku soo beegmaysaa iyada oo la